sheekadii maanta waxay ku saabsan tahay jilaaga caanka Shahrukh Khan, King of Bollywood. Wuxuu leeyahay taageerayaal badan, sidoo kale waa ganacsade soo saare iyo milkiilaha kooxda Aibil ee Kolkata Kingdom Traders. Waxa uu ku guuleystay abaalmarino badan oo ay ka mid yihiin Padma Shri oo ay bixiso dowladda Hindiya iyo abaalmarin ugu sareysa ee ay bixiso dowladda Faransiiska. Waxa kale oo shahaado ka qaatay jaamacadda Scotland, mutaystay diiwaankiisa wanaagsan ee samafal ama erayo fudud jecelkiisa bini'aadamnimo. Markii uu Shahrukh Khan uu arday ahaa, ayaa waxaa weydiiyey macalinkiisa iskuulka waxa uu jeclaan lahaa in uu noqdo mustaqbalka. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu aado Bollywoodka. Sidoo kale waxay ahayd riyada hooyadiisa u aragto jilay ahaan. Macalinkiisu waxa uu isku dayay inuu u sharxo in riyadiisu ay tahay mid aan xaqiiqo ahayn qoyska dabaqada dhexe, balse isbeddelka keenay. Hooyadii ayaa taagartay in uu ugu jawaabo macalinkiisa haddii wiilkiigu rabo in uu to dib kasta ha yeeshee wuxuu noqon doonaa maalin. Ugu dambeyntii, Shahrukh Khan markii uu noqday atooraha guuleystay ayuu macalinkiisa sheegay inuu ka san u rumaynin oo garab istaag sidii hooyadiisa oo kale. Casharka Smart Home had iyo jeer ku riyoon Big Khan waxa uu haystaa shahaadada koowaad ee jaamacadda ee dhaqaalaha. Waxa uu ku fiican waxbarashada iyo ciyaaraha iskoolada iyo kaleega, balse riyadiisa marwalba waxay ahayd inuu aado Bollywoodka. Intii lagu guda jiray noloshiisa kaleega, wuxuu waqtigiisa inta badan ku qaatay kooxda tiyaatarka ee Delhi halkii oo wax ku baran lahaa fasalka. Halkan waxa uu markii ugu horeysay ka bilaabay barashada jilitaanka oo ka tagay shaashada masterka ee Mass iyo u sii wado riyadiisa ee xirfadiisa jilinka. Waxa jira lama uusan lahayn Bollywoodka sida laga soo xigtay, isaga wax kasta oo ay tahay oo dib ku soo celinaysa ma baxayo ilaa aad kacdo oo aad bilowdo inaad jidkaagu u samayso raadada. Haddaba casharka labaad ee Smart had iyo jeer raac riyada. Markii uu Shahrukh Khan bilaabay shaqadiisa, wuxuu qabtay shaqo kastoo ay dadka kale diideen. Waxaad la yaabi doontaa inaad ogaato in filimkiisii Abid ugu wacnaa ee Dilwaala Dulhania markii hore iska diiday Saif Ali Khan taxanayaasha telefishinka. Dhihiisii ugu horreeyey ee TV wuxuu ahaa Fuji, waxa oo sidoo kale ka shaqeeyey doorar yaryar markasta oo uu fursad u helo. Kulligiisa shaqo kasta uma qaadan in ay tahay mid yar ama mid weyn. Mushaarkiisa ugu horreeyey wuxuu ahaay RC 20-ka tigid iibiye ahaan. Daraas baasigar, dhammaan filmadan waxaa iska diiday jilaayaal kale ka hor inta Shahrukh Khan helin. Labada gacmood ayuu ku qaatay filmadani, waxa ay ka dhigeen waxa uu maanta yahay. Eriyadiisa, waxaan kaliya ku dadaaliyaa inaan shaqeeyo dad si fiican. Haddaba casharka saddexaad Smart 3 ha u qaadin wax shaqo ah in ay tahay mid weyn ama mid yar. Filim weyn ayaa loo sheegay inuusan hadda kadib u baahnayn nin is urxintiisa. Isaga oo taas ka jawaabay, Shahrukh Khan waxa uu sheegay in aanu marka u baahnayn filimkan. Wuxuu yidhi salooma sameeyo, waxaan qabaa 80, waxa aan ahay iyaga ayaa sabab u ah. Sidaa daraadeed, waxaan qarsoon ma aha mid yahay
raga sharafta leh ee adduunka oo dhan laba cashirka wacan ee afaraad xushmad iyo jacayl qof kasta guuldaradu waa qayb ka mid ah nolosha sidaas kadib filimadiisu ugu horreeyey waxay heleen dib u dhacyo gadaal ah muddo waqti ah gurigiisa ugu horreeyey ee waxa soo saarka Dreams shaqeeyaan kooxdiisa Aybin Kolkata Kenged waxa kuma aysan guuleysan muddo 5 sano ah inkastoo ay ku bixiyeen lacag aad u badan laakiin weligiis ma uusan oo shaqadii ayuu sii watay isaga laftiisa guul iyo guuldaro labadaba waa qayb nolosha ka mid ah haddaba cashirka 5-aad ee Ismaal had iyo jeer xasuusnow guuldaradaada iyo guushaada labadaba ma aan kuwa waara ugu dambeyntii codsiyar oo adiga kugu saabsan haddii aad aragto muuqaalkan mid faa'iido badan leh fadlan la wadaag asxaabtaada sidoo kale tagar weyn u ah shaaruuqan adiga follow ka bixi hoos fadlan